السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وادي سلامة يا دمان أسحبت الريتيك توك ورجينا أنا عفات قبطان سيد أدلا سعوتان ودا كان سويدن واحد سعودي مالمهان دورشو دا سوا حد سوق قبو دي سلا مركاسين النتيجة دا أما حسبية مركاسي هقامين دونو أفرت سنة حد سوا سعوتو لغو دا واقع حسبية دا سوا هقامين ايو حسبية مركاسي SD ومركاسي حسبية عسوريقة يولي بمدرات كأي حسبية دا كلو مركاسي لا شقين دونو dad badan ayaa waxa jira marka oo walwal iyo ma arkay iyo muqaalo iska soo duway ee ka hadlaya dhahayo amal SDA qabsatay wadanka ma aratay ciirta la iska jaraya SDA qabsatay wadanka ma aragtay wala iska musaafirnaa waxyaabahaas dabcan siyaasadda afarta sano ee ku xukumi doona xisbiyadan guuleystay ila isku mashquuliso ma baa hanba laakiin adiga hadii aad wadanka rabto afar sano hada soo socoto inaad ku sii noolaato waxa la yaaga baahan yahay inaad qorsheysato mustaqbalka ee waliba yoolka ee hadafka aad tiigsanayso afar sano hada soo socoto hadii ahaleed waxbarasho hadii ahaleed inaad business iyo ganacsi samaysato hadii ahaleed inaad wadanka guurto taas ayaa laga rabaa inaad qorsheysato afar sano soo socod sababtu waa waqtiga uu soconayo laakiin hadii aad siyaasadda SD iyo mudaraadka isku mashquuliso waxa waa afar sano waa soo wareeganeysa waliba meeshaada adigu jooga marka wadanka waa wadan dimuqraadi ah waa wadan marka sharci iyo nidaam ka jiro dabcan hal xisbi kaliya wadanka ma maamulo xisbiya badan ayaa qayb ka xitaa xisbiyada markaasii aanan helin codadka ugu badan oo sidoo kale aanan helin inay dowlad soo dhisaan ay ka mid yihiin social democratic xisbiyada kale dabcan miiska ay wada sii fadhiyaan siyaasadana way qayb ayayna ka sii yihiin marka arrimaha siyaasadda wax badan inaan isku mashquulno muhiim noo mahay laakiin waxa muhiim noo ah afar sano soo socoto yoolalka iyo horumarka iyo waxyaabaha wadanka ka qabsaday ka sameeyleed inaad dhahda maanta halkaana jooga afar sano halkaana jooga isla markaasina higsanayso aad baa idiin salaamaya insha allah dhammaantiinana ma aragtay qof walba waxyaabaha uu rajaynayo mustaqbalka ilaahay ha la fudeeyo laakiin idinkun inaad dadaal la imaadaan dhammaantiin waxaa idin leeyahay guuleysta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh